golaha wasiirada Soomaaliland ayaa maanta yeeshay fadhigii 104aad isla markaana uu shir guddoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo horey shirkani waxa warbixin amniga dalka ka jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaayan Axmed sidoo kale waxa warbixin ku saabsan dib u habaynta deeqaha caalamiga ka jeediyay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Dr. Axmed Aadan Buuxane iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Mustafa Maxamuud Cali Godane wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdullaahi Suufi ayaa isla ka warbixiyay halka uu marayo nidaamka casriga ee xafiisyada dawladda ku shaqeeyaan ee loo yaqaano e-government. Dhegaysiga warbixinahaasi falanqayn iyo dood kadib golaha wasiirada waxaa kasoo baxay qodobadani guddi ka kooban wasiira ayaa loo xil saaray inay talabixin urursan kasoo diyaariyaan qorshayaal lagaga hortagayo laguna yaraynayo amba lagu cidhib tirayo shilalka gaadiidka isticmaalka iyo ka ganacsiga daroogada iyo dhaqan xumada sidoo kale waxyaabaha la xusay waxaa ka mid ah in horumarinta lagu sameeyay waddooyinka hadday tahay kuwa cusub iyo kuwa la dayac tiraba ay qayb ka noqdeen kororka shilalka gaadiidka 12-kii maalmood u dambeeyay oo keliya waxaa dalka ka dhacay 414 shil gaadiid waxaa ku geeriyooday 17 qof halka ay ku dhaacmeen 169 qof waxaa guddi ka kooban wasiiraha loo xil saaray inay dib u habeyn ku sameeyaan deeqaha caalamiga ee la gaarsiiyo jamhuuriyadda Soomaaliland allah mahadle wa cabdiraxmaan istaag telefishiga 7 news hargeysa المنتخب الإسباني الكامبيون بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka ciyaartoyga Cabdulhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami